markaan tirtinoolka marsado kadib taranka dul marsada ma fahantay si ay wejiga iiga qalqalalin wejigan u engegin maalintii oo kale haddana waan marsadaa ya saanad u dhibcinaysa ma fahantay أنا كلا أنا مرت يقل قلا وأسكمر مرتضى ميك أب أوكل معرض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير سرفت المركز الدنيا ذيك جوكتان كسر واد يوتيوب جنال كسرت قروح ذا ولا شيء زينب ما أنتن إن شاء الله وحالك كسر بندق دونا برنامج كسر بسن إسخر حنتا الله مركورة هذا النوع سبتها كسر دوا يوتيوب جنال كسرت قروح ذا سبسكرايب كسرسو sidoo kale la wadaag asxaabtada markastaydiina ka joogaan dhammaan aqyaarta ku xiran janaalkan waxaan leeyahay baad ugu mahadsantahay sida wanaagsan mar walba janaalka ugu xiran tihiin dhiirigelintiina kommentidiina quruxda badan iyo mar walbana wanaagga aad ila jeceshihiin intaa kadib maanta fadlan ka raali noqdo codkayga maadaama xoogaa yacni aad moodo inuusan clear ahayn hurdaan kasoo kacay waxay ii tahay xilli aroor ah marka runtii aad baan intaasna idinkaga raaligelinaya hadduusan codkayga fasiix ahayn ama aan si ayd u maqlaynin ama kor ahayn intaa kadib maxaa dhihi jiray walaalay qaalig maanta waxaa aanan ka hadlo Nivea cream-kan oo la magac baxay Nivea ayaan insha Allah halkan rabaa inaan ku falanqeeyo qaab noocee loo isticmaalo karaa cream-kan waa maxay cream-kaas waa cream-ka aad aragtaan oo aad u jeedaan Nivea ayaa la dhahaa gudihiisa markaad gashidna saan uu yahay kaamera nasfican arkaysa waa kareen macnihii gudihiisa markii la dhex galana xeer camal ah waay hadda in yar saa idinkaga tusiyo farta waa kareen saas u adag macnaha sida krisliinka oo kale waay krisliinka anaga Soomaali haddana aad u isticmaalnaa laakiin kanna krisliinka oo kale waa krisliinka waxba kama dhaco waaba yacni igala sii qatarsan yahay aniga runtii markaan ka hadlo marka kareenkan maasha Allah tabaarak waxaa loogu talagalay maqaarka qallalan oo dehydrated-ka ah maqaarka macnaha aad moodid inuu engegan yahay qolof saaran yahay oo kaleeto oo yacni qallalan especially qofka markuu joogo meel qabow oo kale oo xilli winter oo kale lagu jiro kale hadduu joogo meel dabeel ka dhaceyso ama engegan oo kaleeto oo hawo qallalan dhaceyso oo kale wax meelahaas oo kale ayuu qofka meelahaas joogo maqaarkiisa aad u qalqalan yahay micni ayuu aad u munaasaba shirka dhan ayaa la marsan karaa aniga waxaan rabaa inaan idin sheego inaan xataa wejiga u isticmaalo yacni dadka maqaarka qallalan gabdho badan waxay soo weydiiyaan abaa maxaad isticmaashaa abaa maqaarka wejiga maxaad u isticmaashaa wejiga aad buu qalqalan yahay maxaan sameeyaa waxyaabana noocaas horta aniga waa idin soo sheegay inaan isticmaalo maxaa la dhihi jiray kareen la dhaho tretinoin yacni waa kareen vitamin E ka samaysan adigu usbuucii 2 jeer camal aan isticmaalaa hadda saas uma isticmaalo asaga iyo mid kaloo loogu talagalay haaraha ayaa aad u isticmaali jiray hadda aad uma isticmaalo kii haarahana waa iska joojiyey hydroquinone tretinoinkii ayaan hadda waxaan isticmaalaa usbuucii 2 jeer oo kale iska isticmaala marka tretinoinka waxay samaysaa dad badan way arkeen ama agnisol habka u taqaanaan dadba agnisol u yaqaan waxay samaysaa yacni maqaarku way qalqaljisaa mugta qaleel ayay ka dhigtaa marka mar walba haddii aad isticmaalaysid tretinoin waxaa laga maarmaan ah aadna muhiim u ah inaad maqaarkaaga aad marsatid kareen moisturizing ah oo macnaha kareemada macnaha wejiga qooyo oo qaleelka ka baabi'iyo waa inaad isticmaasha ayaa laga maarmaan ama saliidaha sida coconut oil-ka oo kale olive oil-ka organic hadaad heli kartid iyagana inaad iskaga macnaha maqaarkaaga ugu dadaashid oo maalintii oo kale daytime-ka oo kaleeto ama vitamin E oil oo kale aniga vitamin E oil waa istaa laga jirto talo ma jirto marka ma bahasha yartaan waxyaabaha hurta meesha ay taal mugta marka akhyaarta sharafta markasta adduunyada ka joogtaan aniga marka kanaan isticmaalaa markaan tretinoinka marsado kadib taranka dul marsada ma fahantay si ay wejiga iiga qalqalalin wejigan u engegin maalintii oo kale haddana waan marsadaa adiga 2 times ayaan marsadaa day habeenkii iyo maalintii runtii haddaan qasil iyo wax ma marsanay hurudi waxaas xitaa inta iyada marsado baan haddaan doono ka dul marsadaa iyadana ma garatay si ay wejiga mar walba uga dhigto weji aan engegnayn oo qalalka badan ay uga baabi'iso way fahanteen u malena
baashan inaba caadi ma aha idinka arki doono kasoo wardoona gabdhaha wejiga qaleelka badan iyo qolofta ay ka dhacayso oo kale meelaha qabowga meelaha dabeelasha ah oo qallalan hawada qallalan oo kale dryga ah ku nool fadlan soo tijaabiya wax yarna ka isticmaala fiiri intaan camal waxaan dhammayn maarta hadda intusinaya intaan xitaa waa badan tahayba laakiin wejigaaga dhan maaragtay ya wejigaaga dhan for example ya saanaad ugu dhibcinaysa meelahan oo kale aniga horta aada ii qalqalla waa iska marmarsadaa make-upka oo kale maaragtay make-up haddii aad tahay dad qof make-up marsado oo kale make-upka oo kale maxaa la dhihi jiray waad ka hoos marsan kartaa ma fahantay make-upka intaad isaga marsatid baad kadib make-upkaaga marsan kartaa aada ayay u fiicanta taasna taasna waa sameyn kartaan maxaa la dhihi jiray marka walaalahey qaaliga meel kasta adduunyada ku joogtaan sanka oo kale meelahan oo kale hadduu kaa qalqallo meelahan oo kale yacni waa maasha allah tabaaraka waay gacmahaagaa marsan kartaa wejigaagaad marsan kartaa ma fahantay ya marka lagama sheekeyn karo meelahan hadday qaleel qolof mar walba ku saaran tahay dhawaanada oo kaleeto mar walba hadday ku egangan yihiin oo kaleeto waad marsan kartaa ma fahantay marka walaalahayga qaaliga ay ku xiran janaalkayga maxaa dhihi jir taas waa taas kareenka nated waa kareenkaas isaga ah oo wejiga qaleelka faraha badan kaa baabi'inaya haddii aad tahay qofka maqaar qallalan oo kaleeto runtii aad bay ku anfici doontaa laakiin qofka maqaarka saliida leh oo maqaarkiisa dufanka aadka ugu badan yahay oo kaleeto waxaan kula talin lahaa inuusan marsanin maalintii 2 jeer uu marsado hal waqti kaliya habeenkii oo kale ama maalintii hal waqti uu marsado si mataqaanaa maadaama maqaarkiisu saliida ku badan tahay aysan hadhow wejigiisa too much oil hadhow uusan u noqonin laakiin wax yar waad ka isticmaali kartaa maalintii ama habeenkii hal mar si ay wejigaaga ay naacim uga dhigto wejigaaga waxaa la dhihi jiray dadka xataa maqaarka oo saliida leh dadku ma fahansana maqaarkooda wuu engegaa maqaarka kore maaragtay ayaa markasta qolofta kore ayaa qalasha oo soo dhacdhacda oo yacni dead skin noqoto oo mar walbana maxaa la dhihi jiray qalqalasha marka inay maqaarka qooyaan oo mataqaanaa cream moisturizer ah ama isticmaalaan waa laga maarmaan marka wax yar ka isticmaala maalintii hal mar ama habeenkii hal mar laba waqti ha isticmaalan qofka hadduu maqaar qallalan leeyahay laba waqti ayuu isticmaali karaa kareenka netedna jirkoo dhan ayaa loo isticmaali karaa runtii waana kareen aada u wanaagsan oo aniga ahaan ee anfac kareen kale halkan isticmaala asagana oo hadda ka horna marba intusii waa vitamin E waaye maxaa la dhihi jiray kareenka neted vitamin E kareem waaye asagoo saliidiisana waa isticmaalaa يعني قلقلة فرها بدن أيان كاس استعمالها مركا تاس أيان مانت أنت تدرس وذاقي كريمة كلو هذا ربتنا واستعمال كرتا لكن كان نسوت الجاورونتي كان أنا أد بنوجهلا مربا كتورتا يعني مربا متباس كاستعمالها هونتي أو مد إيجو أنا مجرته وحاب إن أنكور دونا أون كسر جراس كشعلها مركا إن شاء الله استنى صوت الجواب بإذن الله كريم هذا ما سنتي داوشة فيديو قدامتين انت فيديو لما نكون دون ما انتم حادث كتير خير بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي